saaxib qali ku soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saarnaa chaining. Haddaba waa maxay chaining? Chaining waxaa loo yaqaanaa tusaale ahaan halka aad ka qori lahayd selectorka halkan elementi 4 jeer inta aad ka qori lahayd in aad hal line ku soo koobtid. Micnaha multiple methods in aad isku xirtid. Tusaale, slidekan oo kale dhag markaan sii kor ayuu aadayaa. Waa one method, hoos ayuu usoo noqonayaa, another method waaye, wuu qarsamayaa, method kale waaye, wuu soo baxayaa, method. Afar method ayaan isticmaalay. Marka halka aan mar walba elementiga magaciisa aan mid walba method kasta aan ku xiri lahaa, hal line ayaan ku soo koobayaa. Chaining ayaa loo yaqaana si pratika ayaan u arkayna. Tusaale ahaan, hadda afar method ayuu samaynayaa elementigan. Up, down, marka fade ayuu samaynayaa. Marka hal line oo code ayaan kusoo koobayna, haddana muuqaalka ayaan gudagalaynaa. Basic oo HTML document ayaa halkan igu diyaarsan. Waa doctype, HTML5 ayaan isticmaalaynaa. HTML waa hypertext markup language, waa head sectionki halkan ayuu ka xiran yahay. Kanna waa bodygii, halkan ayuu ka xiran yahay. HTML kan halkan ayuu ka xiran yahay. Marka waxaan u baahanahay hadda jQuery oo CDN ayaan soo qaadanaynaa, Google ayaan tageynaa. Halkan ayaan jQuery CDN ayaan ku qoreynaa Google Chrome-ka. Halkan ayaan click siinaynaa jQuery CDN. Kadib hoos ayaan aadaynaa. jQuery core-kan ayaan waxaan leenahay uncompressed. Kadib linkigan ayaan soo qaadanaynaa scriptigan. Copy ayaan soo leenahay. Kadib Google waan iska xireynaa. Head sectionka ayaan imaanaynaa HTML document dhexdiisa ah. Halkan ayaan control V ku leenahay. Control S ayaan leenahay. Haddii kale jQuery nooma shaqeynayo. Kadib body section ayaan imaanaynaa. Kadib body section ayaan imaanaynaa. Halkan ayaan button ku diyaarsanaynaa. BTN waa button. Control S ayaan leenahay. Halkan ayuu ka soo muuqday button-ki. No name why. ID ayaan siinaynaa. BTN ayaan leenahay ID-ga. Button-ka magaciisna waxaan leenahay. Test ayaan ka dhigaynaa. Control S ayaan leenahay. Button-ki halkan ayuu nooga soo baxay. Hadda waa stack oo wax dhaqaaq ma sameynayo. Hoos ayaan u soo degaynaa. Waxaan u baahanahay div. Hash my div ayaan leenahay. Waa shortcut. Divki magaciisi imacal divki iswata markaad qorisid. Enter ayaan leenahay. ID-gu waa noo diyaarsan yahay oo magaciisa waa my div. Hoos ayaan u soo degaynaa. H2 ayaan halkan gashanaynaa. Kadib header ayaan leenahay. Control S ayaan leenahay. Header-ki halkan ayuu noo soo baxay. Kadib hoos ayaan u soo degaynaa. Script-ga ayaan qorneynaa. Waa JavaScript gudihiisa waa waxaan ku dhex shaqeysanayno. $ open parenthesis document. Waxaan u baahanahay syntax. Syntax-ku waa naxwo ama grammar-ka waa oo leeyahay jQuery. Document.ready ayaan dhahnay. document.read it means markuu bejkan oo HTML uu soo load gareey uu soo kaca ayaa waxaa loo sheegayaa document.read dokumentigan in uu diyaar u yahay. Muxuu diyaar u yahay? Function execution inuu sameeyo in uu kaca uu koodka halkan aan gelin doono si uu u shaqeeyo. Waa naxwaha oo jQuery intaas. Syntax ayaa loo yaqaanaa. $ ayaan leenahay. Parenthesis. Waxaan soo qabsanaynaa marka hore ID-gan oo ah BTN waa selector. Single quotation ayaad qorneysaa. Hash ayaan leenahay. BTN waa magaciisa. BTN-kan hadda waa stack uu iska taagan yahay. Si uu u dhaqaaqo method ayaan u baahanahay oo event dot click. Click markii la siiyo ama jug la siiyo in uu sameeyo function. In uu shaqo qabto ama uu dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay wixii ay howlgal sameeyaan. Function-ka gudihiisa ayaa haddana waxaan gashanaynaa
waxa la rabo in aan dhaqaajino elementiga aan rabno. Another selector ayaan u baahanahay. Selector kan wuxuu noqonayaa marka my id ayuu noqonayaa, oo div kan ayaan soo qabsanaynaa elementigan. Hash ayaan leenahay, id hash ayaa lagu soo qabtaa. My div way marka dot markaan dhahno slide up ayaan leenahay. Slide up waa maxay? Method way, waa function. Waxaan siinaynaa 2000 milliseconds. Okay. Comma ayaan dhahnay halkan, semicolon ayaan gelinay, waan soo xirnay. Control C control V. Marka slide down inaan qoro ayaan rabaa. Slide down oo kale markaan qorayo sidan ayuu noqonaya. Hadda elementigan ayaan laba mar ayaan qoray, oo laba line ayaan qoray. Okay, laba method ayaan isticmaalay oo 2000 parameter ay wataan. Haddaba afar markaan rabo method waxay noqonay marka afar jeer in aan qoro. Tusaale control S hadaan dhaha, hadaan hadda halkan click siyo, header ku qarsamay uu soo noqday. Si aan u fahanno, style yar ayaan ku sameynaynaa. Head section ka ayaan imaanaynaa, hoos ayaan u soo degaynaa, style ayaan leenahay, waa CSS style ka. Hash my div ayaan leenahay, divka ayaan soo qabsanay. Open braces. Background color ayaan dhane 555 ayaan iska siinayna. Color kaas ayuu noqday. Farta si aan u soo muujino, color ayaan dooranayna. Kadib colorka waxaan siinayna triple E, 3E oo xoga cadaan oo kale ay noqonaysa. Kadib hoos ayaan u soo degayna, padding ayaan siinayna, oo elementigan box ayaan ka dhigayna 10px oo pixel ah ayaan siinayna. Okay. Text align center, qoraalka ayaan dhaxda ku soo aadinayna. Control S. Farta ayaan xoga weynaynayna. Font size 35px ayaan leenahay. Control S. Okay. Sidan ayuu noqday maxumo. Hadda marka si aan u fahanno, click markaan siino uu xarooday oo soo noqday. So marka waxaan rabaa jeynin inaan isticmaalo. Hadda jeynin ma ahan, halkan ayaan click siinaya one selector ayaan waxaan rabaa multiple methods in aan ku isticmaalo. This means macnaha hal selector macnaha waxaan ula jeedaa this my div, one selector kan bis inaan isticmaalo. Selector kan mar labaad inaan qorin, methods badan aanan qorin. So halkan ayaan ka bilaaba selector kan waan tirayaa labaad oo isla magac aan soo celiyo. So marka halkan ayaan ku soo xirayaa dot slide down ayaan dhahay, waa same story. Hadda halkan hadaan imaano click siino, jeynin ayaan sameynay. Also waxaan leenahay dot fade out ayaan leenahay. This means fade out kan waa method. Example 1000 ayaan waxaan ka dhigaynaa, 1500 ayaan ka dhignay. Dot ayaan leen, method kala afraad ayaan ku xireynaa. Fade in ayaan leenahay. This method waxaan leenahay marka 3000 oo kale ayaan ka dhigaynaa, waa fade in. Marka wuxuu usoo akhrinayaa line by line ayuu jQuery usoo akhriyaa. Soo sidaa daraadeed kan markuu soo akhriyo ayuu kan usoo gudbayaa. Line down markaas, slide down markaas ayuu usoo gudbayaa, waa 2000 oo milliseconds ayuu ku qaadanaysaa inta uu kasoo degayo. Marka fade out waa in uu sameeyaa 1500 ama 1500 oo milliseconds ayuu ku qaadanaysaa. Fade in inta uu kasoo noqonayo 3000 milliseconds ayuu ku qaadanayaa. Waa chicken garenina. Test u baxay oo soo noqday, fade ayuu sameeyay, fade in oo soo laabtay. Qaabkan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka jeynin in aad sameysid. Hadda click markaan siino, slide up, slide down, fade out, fade in. Marka muuqaalkaana intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ka heshay saaxiibadeena qaaliga ku soo biir, haddaadan ka helin kuwa soo socda ayaad ka heli doontaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.